odayaalkaas oo jeeda deegaanada Soomaaliland oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taageereen hadal dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee ahaa in dadka Soomaaliland ka soo jeeda loo madax banaayo doorashada madaxda matalaya Soomaaliland iyagoo sidoo kale ka soo horjeestay hadal shalay ka soo yeeray mas'uuliyiin iyo xildhibaano Soomaaliland ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kulanka oo ay ka soo qayb galeen odayaal iyo cuqaal ayaa waxaa ka hadlay Xuseen Axmed Xasan Muuse Cali Cilmi iyo Cabdi Xakiin Ibraahim Aadan niman ka soo jeeda dhalasho ahaan waqooyi xildhibaano ahaan jiray waqtigii ka dhammaaday dabeedna u yeelay shalay saxaafad oo ka hadlay haashuna ma fiicna in la yooyootamo oo subax walba la iska daba hadlo nimankiiyo waxaan idin leeyahay haddii dhagaydiin daloolaan oo aada wax maqlaysaan dimala af soomaaliga ma taqaanaan af urduu af urduu waxa idinku sheegno ilaahay baan idinku dhaarsee min fadlakum afartii sano oo calfate xaggaa waxaa ka ahaydeenna waa isogtiin halkan waxaa ka tiinna waa isogtiin madaxweynaha iyo saamilada siyaasadda cid walbana waxaan u sheegaynaa nimankaasi inaanay xaggaana waxba ka gelin halkana waxba ka gelin afartii sannadood waa kuma inta shalay meesha fadhiday ninka hal maalin weer ummadda soomaaliyeed dan u ah ka jeediyey baarlamaanka dhexdiisa lama helayo xaggaana dee warkoodabada gurigooda ninka soo hormaraa dee saddex bilood iyo waxbuba ahay anigaaba dee xileen kuwii beesayd ahaa ee meesha shalay falfadhiyey wadun baa ila hormarso dabeedna waxaa layidhi qaab darraad ku soo hormartay guriga xildhibaanka xabsigee lay geeyey marka waxa weeyaan mudane madaxweyne waxaanu idiin sheegaynaa kuraasta waqooyigu ma aha wax lagu wafaysta miisaanada ma aha waqooyi dee waa nin subxaanalla maanta haddii cid waliba yamyamiyo qadaad weyn iyo balaayo waliba hunguraysay waxa weeyaan halka axmed madoobe iyo dani ku jiraan waxaa noogu jira cabdi xaashi cabdullaahi muuse bixi isagaa ka ah maanta waqooyiga oo teetarkii muuse bixi wata hana laga daayo suqasuqaynta hana laga daayo qof yaroo annaga oo naloo soo fuulayo mala xajiimeeye e sidaa aan hore u sheegay ninka cabdi xaashi cabdillaahi ayaa si walba arrinta waqooyiga loogu daba fadhiisanaya kow waa ninka ugu teetalka sareeya laba bartii muuse bixi ku jiray buu ku jiraa maanta ama qayli ama ha qaylin wallaahi billaahi tallaahi gabra iyo abada midna lama xukumo xaqiiqada aan ku soo dhawaano runta isugu nimaado ta waxaan leeyahay cabdi xaashi xaal iyo balojis annaga kaa siinay nimankii shalayto hoteelka intay isugu tageen iyagoo dhowr qofa adiga kugu eedeeyey waxaan leeyahay shan qodob oo halkan aan ka sheegi doono ayaan halkan rabaa inaan ka sheego shantaa qodob ayaa caddaynaya cidda xaq u leh cidda kuraasta waqooyiga ay mas-uuliyada ka saaran tahay ee markuu waqtigu dhammaado soo xulaya kow 2016-kii ra-iisul wasaaraa jiray madaxweynaa jiray waxaa soo xulay waxaa loola noqonayay oo ka talinayay marjaca wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Masar Jawaari labo ma jiro wasiir ama xildhibaan shaqo ku leh in uu soo xulo xildhibaan waxa weeye hadday taas jirto galmudug ma wasiir baa usoo xula jubbaland ma wasiir baa usoo xula waxa weeye cid walba cid loo daba tago loo daba istaago ayay leedahay annaga guddoomiyaha aqalka sare ayaan isu u daba fadhiisanaa oo guddoomiye deegaana oo ma garanaysaayey cid kasta oo marji iyo halkii Jawaari 2016-kii uu noogu jiray noogu jira haddaanu nahay beelweynta Soomaaliland kuraastayadu ma aha wax la boobo oo lagu faraka ciyaaro oo kolba qof mandate ku soo qaato oo lagu ololeeyo maaha annaga nama matalo qof qof jeebkii ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenku nama matalo waxaana matala oo kuraastan ugu matala oo reer ahaan ugu matala oo sharci ahaan ugu matala waa guddoomiyaha aqalka sare hadday sharciyadi jirtana isaga sharci u leh hadday odaynima jirtana isaga odaynimo xaq u leh horta mujtamaca waxaan u sheegayaa wax la dadayaa ma jirto nin waliba ha soo tartamo guddoomiye waxa lagu qaniinsanyaa lagu haysto iyo gruubkiisa wax kale maaha waxa weeye waxay ka hadlay sidii xaqiiqadu ahayd toban shiroo hoose oo saxaafad oogeyn baan isugu nimi isagaa mar walba ka garla Cabdikariim Macalli Aadan goob joog magaalada Muqdisho.